asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan jimco wanaagsan sidoo kale kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan sabskraibe inoo saar saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo sheergareeye waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka yowaab yuroba liiga oo la ciyaara kulamadiisa bali ofka ah waxaan isku aadan dabcan 16 kooxood oo 8 kooxood laga rabo si ay ugu biiraan 8 kooxood oo kaalimaha koowaad kaga soo baxeen group stageka Europa League si halkaas looga bilaabo dabcan wareegga 16aad saa darteed marka Barcelona iyo Napoli ay ciwaanka qaateen kulankii xiisaha badnaa Camp Nou lagu ciyaar lugta koowaad waa barbardhac xaliyaal kusoo ilaaday kooxda Napoli hogaanka waxa uu dhibay ciyaaraankooda muhiimka qadka dhexe kaga ciyaaray Boolishka ah Peter Saranicki laakiin Barcelona ciyaartay ku soo laabteen kadib markii Ferran Torres gool kula shabaq oo ku hubsaday iyadoo kubaddaas aaladda far dhigtay kubad uu dabcan sababteeda Adama Traore oo gacanta kaga dhacday mid kamid ah ciyaartooyda kooxda Napoli si kastaba ahaato Ferran Torres ka Barcelona guuldarada ka badbaadiyay haddana ciwaanka asiga qaatay sababta waxay u ahayd habeen uusan iloobi karin maadaama fursado qaali ciyaaraankan iska qasaari oo gool loo filan karay inkastoo macna shaaf uu garab istaago dabcan kooxda waxba uu qabanaa dadaal ugu wadaa laakiin ciyaaraankan haatan waxay kaga dhigantay goolkiisa labaad shabaqa gaarsiiyay sidoo kale tan waxaa leeyahay kulankan ma jeclo dib in loo xasuusiyay maadaama fursado qaali uu iska qasaariyay si kastaba ahaatan waxay kaga dhigantay saaxiibada qiimaha badan kooxda Barcelona 10 kulan ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ee ciyaaraan hal gool ka badan shabaqa ma aysan gaarsiin lugta labaadna labadan kooxood waxay u kala bixi doonaan dhankaasi marka la fiisho magaalada Napoli gaar ahaan garoonka loo yaqaan Stadio Maradona dhinaca kale markii aan fiirno ciyaarihii kale xal Europa League la ciyaaray ciwaanada waxaa qayb ka ah Sevilla oo koobkan lagu gaarin waxay dabcan 3 gool halka kaga badiyay kooxda Dinamo Zagreb ayadoo ciyaartooyda ka mid yihiin Evan Perisic iyo Luis Akamba shabaqa gaaray laakiin ciwaanka waxaa qaaday Anthony Martial oo goolkiisa ugu horeeyay kooxda Sevilla u dhashay Sevilla haatan waxay kaga dhigantay inay haystaan jaanis kasta ay ku gaari karaan wareegga dabcan 16aad dhinaca kale kooxda Borussia Dortmund garoonkooda joogaan waxaa ka naxsatay naadiga lagu magacaabo Rangers kadib markii 4-2 looga badiyay oo Rangers ka haatan waxay qaadeen tallaabo ay wareegga dabcan 16aad ugu soo bixi karaan waana markii ugu horeysay kooxda Borussia Dortmund ay garoonkooda joogaan kooxda dabcan Scottish ee garacdo dhinaca kale kooxda Lazio safar ku aadeen dhankaas iyo Porto ayagana waa laga badiyay waxaa looga badiyay 2 gool iyo 1 inkastoo Mati Sakagni hogaan ku dhiibay kooxda dabcan hogaan Mauricio Sarri haddana way soo laabteen FC Porto oo Toni Martinez ee 2 jeer shabaqa gaaray waxayna kaga dhigantay Porto markii ugu horeysay loo diiwaan geliyay ciyaaraha Europa League ayagoo garoonkooda joogaan kulamada bugbaxda ah lugta koowaad ee guuleystay maadaama hore 5 kulan ay u ciyaareen kulamada bugbaxda ah lugta koowaad ayagoo garoonkooda joogaan wax guul aysan gaarin sidoo kale saaxiibada qiimaha badan kooxda Real Betis oo safar ku aaday naadiga Zenit Pittsburgh waxay kaga soo badiyeen 3-2 Zenit Pittsburgh waxay kaga dhigantay markii ugu horeysay in looga badiyay garoonkooda ciyaaraha Yurub gaar ahaan Europa League ka hadlayna 23 kulan oo hore home match ugu ciyaareen dhinaca kaleeto ciwaanada waxaa qayb ka ah kooxda Atlanta garoonkooda joogan ayagana waxay 2 gool halka kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Olympiacos oo Atlanta waxay sameeyeen comeback waliba ciwaanka waxaa qaad ciyaaraankooda lagu magacaabo Brett Jamisti oo 2 jeer shabaqa gaar ciyaaraankan Albanianka ah sidoo kaleeto ciyaaraha kale xiisaha badnaa waxaa qayb ka ah Leipzig iyo Real Sociedad waxay kala tageen barbardhac ayadoo dabcan kooxda Sociedad guusha u diiday ninka lagu magacaabo Emil Forsberg oo badal ku soo galay kooxda Leipzig uu dara ka badbaadiyay Christopher Nkunku wuxuu ku jiraa waqti fiican ciyaaraankan garbaha dowla shabaq uu gaaray xalay waxay kaga dhigantay 7 kulan xilli ciyaareedkan kulamo Yurub ciyaaray Nkunku wuxuu dhaliyay 8 gool oo 7 gool kamid ah wuxuu ku soo dhashay UEFA Champions League maadaama kooxda Jarmalka group stage ay ku soo hareen saaxiibada qiimaha badan ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda FC Sheriff oo cadarahooda Yurub ay wataan kadib markii xalay 2 gool ibar kaga badiyay naadiga lagu magacaabo Braga oo dhankaas iyo jag matalan kooxda Moldova ka dhisan Sheriff waxaan ogaan group stage-ka Champions League in Real Madrid iyo koox badan ka naxsan laakiin ugu dambeyntii ay soo hareen haddana dabcan la yaabkooda waxay ku dabaqaan ciyaaraha Europa League maadaama lugtii koowaad 2 gool ibar ay ku badiyeen intaas aan kaga gudbinaa Europa League ciwaanada xalay ka soo baxeen bal markaan aan fiirino jaraa'idada Spain maanta inta badan waxaa ku xadhan wiilka Ferran Torres oo aan nasiib lahayn shabakada markii la fiirsho marka waxay leeyihiin xalay waxay habeen kale to Europa League xiisa badnaa laakiin Barcelona waxay wastiful ayaga jaanisa badan iska qasaariyeen saadirtay waxay leen si gaar waxaa loo eedaa Ferran Torres ku badiyay dahabiga uu qasaariyay laakiin ugu dambeyntii kooxda Xavi hogaamiyo waxay ka badbaadeen guul darro ciyaartan hal yar ku soo ilaata lugta labaad waxaa lagu kala bixi doonaa dhankaas iyo Napoli dhinaca kale shabakada sport ayagana waxay leen Ferran Torres waa habeen isugu dhafan maadaama kooxiisa guuldaro uu ka badbaaday gool kula shabakoosa laakiin ciwaan ka weyn jira maadaama ninkan fursado qaali iska qasaariyay ciyaarahankan dabcan niyadiisa ay jabsantay sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Usman Dembele xalay ciyaaray macallin Xavi oo Dembele garab istaago oo sheegay dabcan kooxda Barcelona inuu wax badan ka caawin doono balan oo ku qaaday taageerayaasha haatan ku oranayaan Britain u sacbin doonaan sidoo kale Aubameyang waxay ahayd habeen kale to shiban sida shabakada sport leen waa markii ugu horeysay shaxda kuwaad Barcelona soo galay laakiin kaalintiisa ma qaadan inkastoo Adama Traore weli bandhigiisa holac uu wato
saaxiibada qiimaha badan Mundo Deportivo markii aan filnay garab istaagin wiilka lagu magacaabo Ferran Torres waxay leeyihiin Barcelona guuldaro ka badbaadiyay shabaqan ugu gaaray aan iska hilmaamnay leeyihiin dabcan fursado uu qasaariyay kan Barcelona uu caawin kara sidoo kale tan Shaafi wuxuu leeyahay waxaan u riyaaqay kooxda qaybta laad bandhiga SMS laakiin wuxuu leeyahay fursadii aan helnay hadii aan shabaq ku hubsan leen ciyaarta mar hore aan guuleysan karno ka dhawaajay marka Barcelona sida guud xal ayaga markii laga cabir qaato kulanka markii ku soo laabteen fursadihii faraha badnaa iska qasaariyeen shabakada caanka markii aan filnay ayagana waxay coverka hoosiyay mustaqbalka Mbappe oo ay leeyihiin dabcan kooxda Paris Saint-Germain ninkan waxay u bandhigeen contract cusub oo ku aadan isbuuc inuu qaato 1 milyan oo pound ama toddobaadkii ku dhawaad 2 milyan oo dollarka Mareykanka ku shaqeeyo xitaa Messi oo ka mushaar badiyo inkastoo le Mbappe weli go'aan muusan gaarin sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen saaxiibada qiimaha badan kooxda Real Betis oo xal safar kaga soo badiyeen Zenit Pittsburgh Sevilla gool qaali gaarin 3 gool halku badiyeen halka Sociedad barbardhac ay galeen dhinaca kale tan Barcelona barbardhac ay galeen xal waxay u aad markaabeen isku dhafan kooxaha Isbaanishka ee Europa League ciyaarayaan bal markaana tagno Talyaaniga ayagana maxay leeyihiin maanta inta badan jaraa'idada Talyaaniga waxay garab taagan yihiin kooxda Napoli oo ay dhiirigelinayaan shabakada caanka ee Corriere dello Sport markii aan eegno waxay leeyihiin Napoli oo xaalad dagaalameen kadib markii barbardhac xal yaal ay la soo galeen kooxda kubadda cagta Barcelona safar ay ku aadeen Peter Salniska shabaqa gaaray aan Luciano Spalletti wuxuu leeyahay kooxda way dagaalameen inkastoo wuxuu leeyahay Barcelona dhibaato badan noo geystan haddana ugu dambeyntii wuxuu leeyahay barbardhac qaaliyan soo galnay haddana macalinkan wuxuu qabaa inay haystaan kooxdiisa Napoli Janis kasta ugu soo bixi karaan wareegga 16aad dhinaca kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Lazio comeback lagu sameeyay waxaa garaacday kooxda kubadda cagta FC Porto goolku shabaqa gaarsiin Matteo Sagagni uu ku filnaan waay inkastoo lugta labaad la imaan doon Stadio Olimpico halka Atlanta ayagan 2 gool hal ay kaga badiyeen kooxda Olympiacos waxay haystaan Janis qaali ah inkastoo toddobaadka dambe Greek ay aadi doonaan sidoo kaleeto waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen caawa waxaa jira darbi xiiso badan darbi Torino oo Juventus Torino iska hor imaan doonaan ciyaartan xilli mar kale waxaa loo daawan doonaa bandhiga uu sameyn karo Dusan Vlahovic ayadoo macallin Max Allegri uu leeyahay hadda waxaan koox awood badan oo iska dhicin karta naadi kasta ka dhawaajiyay xilli Juventus damacooda uu yahay kaalinta dabcan afraad ilaashtaan saaxiibada qiimaha badan Tutti Sportivo markii aan filnay ayagana waxay coverka siiyeen oo ay leeyihiin gigantic derby ama derbigii weynaa caawa jira waxayna coverka siiyeen ciyaartooyda kale ee markii la fiirsho xidigaha kulankan key players ku ah Vlahovic iyo Belotti oo weerarka ah Bremer iyo soo kale Delikhti oo dhanka difaaca waxay leeyihiin kulankan waa kulan xiiso badan Juventus iyo soo kale Torino waqtiga saxda ugu soo aaday ciyaartan waxa go'aamin kara dagaalada dhanka dabcan weerarka difaaca dhexmari karo ayaa dabcan loo daawan doonaa sidoo kale waxay ka hadleen Europa League oo ilaa xalalaasi waa laga badjay Napoli barbardhac qaali ku soo heleen safar Barcelona ku aadeen halka dabcan Atlanta comeback ay ku sameeyeen kooxda Olympiacos bal markaan aan soo qaadan La Gazzetta dello Sportivo oo dhankaasi dabcan magaalada Milan ka soo baxay markood waxay ku bilaabeen Inter isbedel xoogan ku sameeyay dhankooda weerarka ama dabcan ciyaartooyda weerarka xagaaga dambe kaga ciyaari doonto Revolution dhanka weerarka Inter sameeyeen xagaaga nagu soo foolay sameyn doonaan kacdoonkan wuxuu ka bilaaban doonaa kadib markii 10 ka barteen guuldaradii ay ku dhigtay Liverpool oo la waayay ciyaartooy weerarka kooxdan caawiyaan saadartay marka Gianluca Scamacca iyo Dybala ayay gacanta ku soo dhigeen labadan xidigba saraad Talyaaniga ka ciyaaran Scamacca waa Sassuolo Dybala waa Juventus sidoo kalena Jonathan David weeraryahanka Kanadiyaanka awoodda badan Lille isaga tagayaan Inter cidna kama xigto oo gacanta ay ku soo dhigayaan tilaabooyinkaas markay Inter qaadaan waxay ka takhalusayaan Lautaro Martinez oo kooxda ku qanacsan bandhigiisa liito iyo Alexis Sanchez oo da'da ka daba imaaday halka dabcan Ivan Perisic macna Simone Inzaghi uu dalbada kooxda inuu celiyo contract cusubna la siiyo kadib jaraa'idkan waxay diirad saareen derby match ka caawa la wada sugaa waxay big derby caawa jira waxaa iska hor imaan doona macallin Max Allegri macallin Juric ciyaartan waxay leeyihiin waa kulan kale cajaa'ib badan inkastoo Vlahovic uu ciwaanada qaadanay maadaama waqti fiican uu ku jiro waxay kaloo ka hadleen La Gazzetta dello Sportivo AC Milan waxay dhaheen 5 waxyaabood ayaa sabab u ah hogaanka sare ee Talyaaniga xilli ciyaareedkan ay qabtay qodobkooda waxay leeyihiin dabcan macallin Stefano Pioli iyo sidoo kooxda isugu dabariday ayaa keentay ka dhawaajiyay Milan maanta inay hogaanka hayso maadaama xitaa janna ay la garab istaagin macalinkan sidoo kale Rafael Leo waxaa la siiyay asagana mudnaanta koowaad maadaama ninkan si adag u dagaalamayo oo mas'uuliyadda dhanka weerarka u qaatay sidoo kale waxay jaraa'idkan leen sirta qarsoon ee Milan waa Oliver Giroud oo kulamo muhiim ah kaalintiisa qaatay waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Sandro Tonali oo soo laba kacliiqad ka dhex asagana si fiican mas'uuliyadiisa u qaatay dhinaca kalena waxay amaaneen Vicario Tomori oo kamid ciyaartooyda Milan ugu saameynta badan ayagoo israacsiiyeen xitaa goolayaha muhiimka Mark Magnan iyo sidoo kale waxay agaasiyeen Maldini oo waqtiyada qaarkood xagaagii dhawaa waqtigii loo baahnaa suuqa galay isku soo wada dumarka Milan hogaanka ma difaacan doonta waxaa ka jawaabay Roberto Donadoni legendiga hore Milan wuxuu ciyaar jiray macalinkan wuxuu leeyahay Milan waxay haystaan Janis ku qaadi karaan isku wadaataha haddii wuxuu leeyahay toddobaad kasta horyaalka diiradda ee saaran maadaama tartamada Yurub aysan ciyaarin sidoo kale La Gazzetta dello Sportivo waxay ka hadleen Super Napoli oo ay leeyihiin barbardhac waxay ku saran dhankaas iyo Barcelona
oo weliba waxay leeyihiin aaladda fargol kulaadi ka dhigtaa lagu barbariyay maanay kooxda talyaaniga way badin lahayeen. Atlanta way dagaalameen way guuleysteen. Laasi dhankaasi Portugal waxay kaga soo laabteen guuldaro iyadoo laakiin Lemurushi saaray kooxiisu waxay haystaan jaanis kasta ku dagaalami karaan maadaama lugta labaad la imaan doono Stadio Olympic. Bal markaan tagno gudaha Ingiriiska maxaa maanta sheekooyin ka jiro ciwaanaha jaraa'idada waxaa haysta dagaalka qolka labiska Manchester United ka jiro waxaa le big fight ayaa jiro wuxuuna u dhexeeya ayaa hogaamiye noqon doono kabtan Harry Maguire oo kabtanka Manchester United iyo CR7 Ronaldo oo dabcan kan ugu aragsan kooxda ayaa qolka labiska ku haystaan. Waxaa la leeyahay Maguire wuxuu u dagaalamaa mas'uuliyadiisa ku aadan inuu asiga kabtan kooxda yahay halka CR7 uu qabo inuu yahay kan asiga kooxda ugu weyn ee mudanta in la dhageysto. Marka waxaa la isku dhaca qolka labiska Manchester United ka jiro oo u dhexeeya Harry Maguire iyo CR7 qofkii looga dambeyn lahaa awaamirta qolka dabcan Old Trafford shakhsiga bixin karo. Sidoo kale jaraa'idada xitaa waxay leen sifal waa dagaal sokeeya Manchester United gudaha ka bilowday. Ciyaartooyda qaarkood waxaa la CR7 la safan yihiin oo ay rabaan hogaaminta kooxda asiga in looga dambeeyo. Qaarkoodna waxay qabaan inaan sharciga la jibinin oo Harry Maguire kabtan kooxda uu yahay hadaladiisa amaradiisa la dhageysto. waxaa kaloo jaraa'idada ka muuqda Diego Jota dhaawac soo gaaray waxaa la qatar badan oo gali kara ciyaaraankan inkastoo la nasin doono weekendigan haddana tababar club wuxuu sheegay inuu ka cabsi qabo in muddo garoomada uu ka maqnaado maadaama qoobka dhaawac ka soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Liverpool ee Inter Milan ka soo badiyeen. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka kooban ee xanta ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Kylian Mbappe oo haatan shabakadaha ka dabcan kale Sport Witness iyo soo kale shabakada lagu magacaabo Star ee daawacayaan ninkan waxaaba ka go'aanba kooxda Liverpool inuu ku biiro 23 jirkan wuxuu leeyahay Liverpool bandhiga ay sameynayso macallin club qorshayaasha uu wado iyo awoodda kooxda Liverpool ee leedahay ayuu dabcan u riyaaqay halka uu ka niyad Real Madrid iyo bandhigii Champions League ka sameysay saadartay marka shabakadaha dabcan Ingiriiska iyo kuwa Faransiiska waxay leeyihiin Liverpool ayaa laga yaabaa Mbappe xagaagan inay qaataan oo ay ku soo jiitaan awoodda ay leeyihiin iyo horumarka club kooxdiisa ay sameynayso. Dhinaca kale laakiin waxay shabakada Independent leedahay kooxda Paris Saint-Germain ciyaaraankan wax kasta u sameynaysa sidii ku cishan lahayd waxayna ka dhigi doonaan kan caalamka ugu mushaarka badan ayagoo toddobaadkii siin doonaan 1 milyan oo pound ama u dhiganta ku dhawaad 2 milyan oo dollarka Mareykanka saadartay markii Mbappe waa la isku haystaa. Dhinaca kale CR7 oo 37 jir waxay u badantay in xagaaga nagu soo fool Paris Saint-Germain uu aado oo uu ka garab ciyaaro Messi waa haddii Mbappe uu baxo sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid waxaa ka go'an xagaaga nagu soo fool gacantii ku soo dhigaan 24 jirka Scottishka Arsenal daafaca garabka bidix kaga ciyaar Kieran Tierney sida haatan Calcio Mercato dasan ee daabacayaan. Manchester waxay ku guuleystay loolanka lagu jiro Savio wiilkan Brazilianka mustaqbalka fiican la garbaha ka duulu ciyaar Atletico Mineiro tijaabo caafimaad u maraya 17 jirkan xagaaga nagu soo fool City ayuu imaan doonaa sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale Declan Rice 23 jir wuxuu rabay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea oo uu ka soo tagay West Ham United xagaagan laakiin wiilkan waxaa la haatan Chelsea uu ka baaqan doonaa kadib markuu ogaaday macallin Thomas Tuchel kooxda inuu ku soo celinayo Conor Gallagher oo amaah kula jooga kooxda Crystal Palace si uu kooxda koowaad qayb kaga noqdo sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle waxay doonaysaa mar labaad dalab inay u gudbiso kooxda Sevilla si ay kaga soo qaataan daafac Brazilianka awoodda badan Diego Carlos sida Mark iyo Dasan ay daabacayaan. Dhinaca kale Arsenal iyo Manchester City heegan ay galeen kadib markay ogaadeen Inter inay qorsheynayso xagaaga nagu soo fool leh inay iska iibiyaan 24 jirka Argentineska weerar ka ciyaaro Lautaro Martinez sida Dasan ay daabaceyso. dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinka Amerikaanka hore u leelin jiray kooxaha RB Salzburg iyo RB Leipzig mas'uulka lagu magacaabo Jesse Marsh ayaa la sheegay haatan inuu dooqa koowaad ee kooxda Leeds United qaban karo waa haddii macallin Marcelo Bielsa isaga tago kooxdan 36 jirka Argentineska waa Marcelo Bielsa iyo taageerayaasha Leeds United way isdhibsadeen waxayna u badantay in xagaagan kooxdu isaga tagi doono sida Telegraph ee daabaceyso. dhinaca kale Newcastle waxaa la sheegay dabagal gaar waxay ku hayeen Belgiumka garbaha ka duulay 19 jirka Jeremy Dago kaas oo u ciyaara kooxda Rennes oo lagu qiimeeyo ku dhawaad 22 milyan oo pound sida Chronicle ee daabaceyso. isla wararka Newcastle waxaa qaybka kooxda ma aysan ka qoosan soo helista Steven Botman oo 22 jir daafac kaga ciyaara kooxda Lille iyo xulka Holland xagaaga nagu soo fool ay doonayaan. dhinaca kale waxaa la sheegay Chelsea iyo sidoo kale Anthony Rudiger wakiilkiisa waxa wada xaajood u socda ma jirto 28 jirkan waxaa leeyahay xagaaga markuu qandaraaskiisa dhameysto ayuu kooxda isaga tagi doonaa sida Sky Sports ee daabaceyso. dhinaca kale agaasimaha kooxda Sevilla Monchi wuxuu leeyahay Anthony Martial wuxuu ku faraxsan yahay kooxdan Sevilla sidoo kalena wuxuu sheegay 26 jirkan heshiiskiisa amaada inay joogto ka dhigi doonaan sida Metro iyo The Mirror ee daabacayaan. dhinaca kale kooxda AC Milan waxay kula soo biirtay naadiyada kale ee Borussia Dortmund iyo sidoo kale Barcelona loolanka loogu jiro Marookaanka garabka midiga daafaca kaga ciyaara kooxda Ajax ee lagu magacaabo Nozer Marzouki kaasoo ku dhawaaq kooxdan inuu isaga tagay 24 jirkan markuu qandaraaskiisa soo ilaalay xagaaga nagu soo fool sida Fabrizio Romano uu daabacayo. ugu dambeyntii madaxa fulinta kooxda Arsenal mas'uulka lagu magacaabo Vinay van Dijk wuxuu sheegay ama uu difaacay kooxdiisa Arsenal iyo dabcan suuq inaysan wax lacag gelin bisha Janaayo agaasinkan wuxuu ballan qaaday xagaaga nagu soo fool in la garab istaagi doono macallin Arteta sida haatan dasan ee daabaceyso.
ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa qaarada Yurub laga ciyaaray La Liga Spain markii aan final kulana jira kooxda Rayo Vallecano waxay la ciyaaraysaa naadiga Elche oo ay safar iyo kulan bilaaban doona 11 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika Italian Serie A waxaa la daawan doonaa kulanka derby matchka Juventus iyo Torino u dhexeeya caawa bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika halka Bundesliga Jarmalka uu jiro kulan xiiso badan u dhexeyn doona Mainz 05 oo qaabilaysa Bayer Leverkusen ciyaar bilaaban doona 10:00 habeenimo xilliga Geeska Afrika ugu dambeyntiina French League 1 kooxda Lille waxay la ciyaaraysaa Metz kulan bilaaban doona 11 habeenimo xilliga Geeska Afrika xibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaas aan ku soo ileynana fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar waa ku mahadsantihiin daawashadiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu